قدوميها هيدا شقالها دولة سومالي لان مضانا فرحان آدن هايبي او تلفيش كالصحن كلاها اللي حفيز كيسا ايا كدواتيي اندبو قيمين اي كسامين ايان مسؤولية تاردين عاشقالها وقصر ريا عسبتال كوين اهر جيسا وعاو شاقي ان عرد تاسي اي تميد كدب ماركي دلب اوغا اميد وسارد عافيمات كسومالي لان انو كدولينا اوامرتا يما دحوينوها ميادوها يسبتالك ان لطاية يشقديسا يا الدون يو اقبا وحيو بدن يقوم باللقليو شرب بدن لغا سوكالي رمهانتي wixii kale wasaaradda caafimaadka hore sanaga shaqada naga xuseysa ee waxaanu iyaga soo socda bilaabi doonaa dib u habeyn xaga shaqaalaha iyada oo tiraba shaqaalaha badan oo kaalmaha ugu sareeya aanu doonayno si public inaan soo xayeysino oo dadku ku tartamaan oo dadweynaha ay soo xareystaan dadweynaha dadka ugu aqoon badan ee la arkay inay hayaan awoodi iyo aqoontii iyo xirfadii iyo amaanadiiba ay fulin karayaan in loo xulo ayaan wadaa annagoon liid ahayn kuwa jooga dee way soo shaqeeyeen abaal badan oo uu leeyahay macnaha waa loo hayaa laakiin haddana dee adduunku waa isbeddelkaas ku socdaa marka waa sidaa weeye gudoomiyaha ayaa sida oo kale sharaxaad dheeraada telefishanka ka siiyey muhiimadda ay u leedahay dib u qiimeynta shaqaalaha ee muddooyinkii u dambeeyey hay-addiisu waday runtii dee hay-adda shaqaaluhu reform bay soo waday saddexdii sane u dambeeyey reformka sama fartii sana baan idhaahdo reformka macnihiisu maaha inta siyaasad la sameeyo un iyo shuruuc iyo qaabab iyo qaab dhismeedyo structures in meel la dhigo laga tago waxaas oo dhan isbedelay reform ahe dib u habeyn ahe la sameynayo dib u qaabeyn shaqaalaha iyo shaqada ujeeddada asalkii waxa weeye in shaqaalihii tayadiisii akhlaaqiyaadkiisii dhaqankiisii wax soo saarkiisii adeegii bulshadaasiin wax iska bedelaan marka haddii lasoo gaadhay imaka tiid taabanaysay shaqaalaha sidii tallaabooyin ku habboon loo qaadi lahaa ama xaqooda loo sixi lahaa ama xuquuqdooda loo ilaalin lahaa ama waajibaadka anshaxmarayn looga qaadi lahaa dee halkaasay iminka noo maraysaa dhinaca kale telefishanka saxan ayaa gudoomiyaha su'aalay bal waxa uu ka oranayaa qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista hawada oo ka cabanayay maareeyaha hay-addaasi master rodol oo ay sheegeen in dhaqaale ay lahaayeen u leexsaday markay noqoto mushaharka dowladda ee a iyo b iyo c iyo d iyo categoriga leh cidaan hay-adda shaqaalaha ahayn qofkaas halkaasoo bayr hol kama saari karayso wasiir kama saari karo agaasima kama saari karo maareeya kama saari karo waxaan arkay qoraal lasoo qoro leeyahy shaqadii baa laga eriyey horta shaqada laga eriyeyna mawduuca nuxurkiisu waxa weeye horaan arrinta u galay muddo hore intii aanaan 2020 ku darin bayr hoolka dowladda waxa weeye waa shaqaalihii securityga lagala soo wareegay combanida privatekaha marka waxaa laysla qaatay markii lagala soo wareegay inay shaqaala dowladeed noqdaan 2020 ku darnay miisaaniyaddii bishii afraad baa markaa procedureka ugu dhammaaday in la sii daayo marka anugu waxaan qaatay go-aanka in maadaama intaaba ay shaqaynayeen in bishii xisaabaadka guudiyaana isla qaadan markaa u sii daayo afarta bilood marka afartaa bilood ayaa hay-adda duulistuna waxay xisaabsanaysay maadaama ay mushaharka helayaan inay sii siisay iyagu kharashkan gunnada ay siiyaan inay badh u xisaabiyaan inay mushahar tahay marka arrin maamuloo laysku qabtay unbaa hayda arrin wax laga goostay may ahayn mararka qaar waxaanu maqalaa shaqaale si uunu cabanaya oo mar adiga farta kugu fiiqaya oo le gudoomiyaha ayaa si gaara noo eryanaya bal arrintaas iyo cabashada shaqaalaha maxaad ka leedahay bilaadan ku qaldami karaa laakiin haddana ilaahay wuxuu nagu ogyahay annagu inaanaan koox iyo qolo iyo cid gaara iyo shaksi midna uma xaglino umana eexano umana iilano way ilaahay cid naga celinaysaa oo nooga damaanad qaadaysaa ma jirto taasi waa mid waan ogaa cabashooyinkaas tiraba runtii shaqaalaha shaqada laga saaro waxaa laga saaro qaarna hab anshaxmarin oo guddida anshaxa wasaaradaha soo martaa qaarna waxaa loo adeegsadaa xeerka shaqaalaha qodobo ku jira dadku hadii jir waxay ogaanoon kuwa shaqada laga saaray boqolaal baa wasaaraddu soo qoraan aanu xuquuqdooda ilaalinno maya suurtagalba markaanu aragno qodobkay soo adeegsadeen boqolaal baanu ku celinnaa
marka dadku taala lama socdo anana ma bandhigno bandhigmayno way shaqadeedu weeyo amaan iyo faan doonimayne waxaan doonaynaa inuu qarankani hana qaado isbeddel lixdan oo wanaagsan uu ka hana qaado nidaamka shaqada iyo shaqaalaysiintu hagaago dadkeenu ay ku aamini karaan battery koosar maxamuud talafiisha ka sahan hargeysa.